kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinla socodsiin doona anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkan idin haynana waxaa ka mid ah weerar dhinaca ceerka ah lagu qaaday xarig qaxoonti oo ku taala gobolka Tigreega ee dagaalada ku socdaan ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo lagu dilay 3 qof Eritrean ah kuwaas oo ku jira 2 caruur ah sida ay sheegtay qaramada midoobay. Weerarkan lagu qaaday xarigga qaxoontiga ee Mayani oo u dhow magaalada Koonfurta Tigreey ee Maizebre ayaa lagu dhaawacay 4 qof oo kale oo qaxoonti ah, balse noloshoodu khatar kuma jirto. Qaramada midoobay ayaa been ay soo saartay ku sheegtay goor dambe oo Khamiistii shalay ah. Adeegyada ugu xunahay markii aanu ogaanay in 3 qof oo qaxoonti Eritrean ah oo 2 ka mid ah caruur yihiin la dilay, ayuu yidhi madaxa sare ee qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga oo hadal ka soo saaray dhacdadani, isagoo ku nuuxnuuxsaday in qaxoontiga aan weligood la bartilmaameedsan. ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa iska caabiyay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baxdo, halkaasi oo la sheegay inay ku dileen 20 ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in barqanimadii maanta Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa bariga gobolka Galgaduud, taasi oo keentay in Al-Shabaab iyo dadka ku dhaqan magaalada Baxdo oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug ay dagaal culus isaga caabiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in xal laga gaari karo heshiiskii nukliyeerka Iiraan haddii dhacyada reer galbeedku ay leeyihiin rabitaan iyo ka go'naansho rasmiya. Wasiir Xuseer oo waraysi gaar ah siiyay warbaahinta Aljazeera Khamiistii shalay ayaa sheegay heshiis laga gaari karo haddii dhammaan cunaqabatinta laga qaado dalkooda. Wareegii 3-aad ee wadaxaajoodka oo lagu doonayay lagu soo celiyay heshiiskii taariikhiga ah ee 2015 kaasi oo ku qotsamay nukliyeerka Iiraan ayaa ka socda magaalada Vienna, halkaas oo Iiraan ay weli ka raadinayso damaanada in cunaqabatinta Mareykanka laga qaado. warkii koobnaa hawdaawadayaalaad kala socoteen telefishinka CBA waa naga intaasi. anigoo Cumar Saadiq ayaa idinla socodsiinayay. inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafay.